assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal idilaxaantiin ba ah meel walbo isarag maqalka iyagu idin ka soo gaarayo ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka r t n oo xilligan toos idin kaga imaanaya istuudiyaha dhexe r t n nairobi anigoo maxamed baashi ah ayaa idiin waramaya qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn hay-adda i m f ee lacagta dunida ayaa sheegtay in soomaaliya ay hayso waddadii daynacafinta dalka xilli ameerika ay joogaan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre oo kulamala leh madaxda i m f iyo baanka adduunka kenya ayaa soo bandhigtay cududeeda ciidamada badda tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay 5-10 sano ka hor waxaana dhowratuskaasi uu ka dhacay magaalo xeebeedka mombaasa dowladda soomaaliya ayaa raadinaysa kaalmo milatari si ay ciidamadeeda u xoojiso kahor inta aysan dalka ka bixin ciidamada amisom dhammaadka sannadka 2021 dalalka warbixintu ay sheegayso waxaa ka mid ah in soomaaliya ay wadahadallo furi doonto waddamo ay ka mid yihiin eritriya iyo turkiga